السلام عليكم كسو دوادا مقال عصب وانيقو شمسا مقال كاني وحو كسو ابسيهي انو غهل ديا وحي تهي مركي اد اور ليدا هاي سيدي ايا افيا عن اناد اسي حتيد او حدانا اد كيهي ليسا هردار ريحالي موقتاي مركاد اور ليدا هاي او وليب اور كسي وينادو وحا ديب كوكو نقونيسو لين عادو تشيفال هايد مربديم عادو تشيفانيسا مربديم عادو تشيفانيسا وحا رادينيسا اناد سيحاتيد hurda raaxa leh marka hadaad sameysid sidaan aadin sheegayo waxaad u seexan doontaan hurda raaxa leh moogtay markaad uurka leedahay waxaa jiro qaabab aan la ogolayn inaad u seexatid qaababkaas oo halis adiga ku keeni kara ilmaha yarkana halis u keeni kara okay barnaamijka intaana bilaabin fadlan fiidiyowga haddii ku qanciyay like saar siina share gare mahadsanid markii aad gaartid uurka xilligi dhexe haddii aad u seexatid dhabar dhabar ama jeego jeego waxaad dareemi kartaa laabjeex dhabar xanuun calool istaag marka fadlan iska ilaali inaad u seexatid dhabar dhabar markaad xilligaas ku jirtid waxaa keliya ugu fiican inaad u seexatid geesgees haddii dhinac u seexatid dhinacaaga bidix ama dhinacaaga midig dhiigaaga si fiican buu u shaqaynayaa dhiigaaga meel kastuu ayuu gaarayaa dhiiggu wuu soconayaa markaasina kelyihii iyo meel kasta ayuu dhiigu gaarayaa markaas waxaa ugu wanaagsan inaad u seexatid geesgees ama dhinac dhinac gabdhaha markay xilligaas marayaan waxay jeclaadaan ha dhinac inay u seexdaan qaar waxay ka helaan inay u seexdaan dhinac bidix qaar waxay ka helaan inay u seexdaan dhinaca midig marka adiga dhinacaad jeceshahay oo aad jeceshahay inaad u seexatid oo hurdo macaan ku helaysid iskaga seexo markii aad u jiifatid dhinac dhinac waxaad dareemi kartaa qaarka dambe inuu ku xanuuno markaasina ma dareemaysid hurdo raaxa leh marka waxaad soo qaadataa barkin labada lugood dhex gasho geesgees u jiifo barkinna barko haddii aad tahay qof iska diya hameenkii oo dhabardhabar jecel inuu u seexdo barkin dhinaca shisho iska dhig sidii hadhow markaad iska didhahdi barkintaas kuu celiso hadhowna dhabardhabar aada u seexan maxaa faa'iidaa markii aan u seexdo geesgees maxay taha faa'iidada helaayo oo barkinta gashado waxaad helaysaa dhiigaaga si toos u shaqaynaya ilaa iyo lugahaaga ilaa iyo qaarka dambe si fiican u dhiigga u shaqaynaya laakiin haddii aad geesgees u seexatid oo qof uurla aad tahay oo aada barkintaas isticmaalin dhiigga si toosa ma u shaqaynaayo oo meel kasta dhiigga ma gaarayo markaasina waxaad dareemaysaa inay meelahaas ku xanuunaan oo qaarka dambe ku xanuuno hal dhinac bas inaad hamiinkii oo dhan u seexatid ma fiicna waxaa fiican hadba inaad dhinaca isku gadisid adigoo barkin gashanaya labada lugood dhexdooda sidaad u seexatid hurdo macaan hurdo macaan bas maahan xataa dhabar xanuunkii uu kaa yaraanayaa miska xanuunkii uu kaa yaraanayaa sidoo kale lugo xanuunkii uu kaa yaraanayaa haddii aad barkinta ku seexatid hameenkii caafimaad badan ayay ku leedahay markii dhabar dhabar aad u jiifatid waxaa kugu dhacayo minka inuu u foorarsamo dhinaca caloosha hoosteeda markaasina waxaa kugu dhici kara wadna xanuun sababtoo ah markaa dhabar dhabar u jiiftid dhiigga wareegiisa si fiican uma shaqaynaayo marka waxaa la kulmi kartaa xanuuno badan neefta oo kugu xirmata waxaa kaloo dareemi kartaa dhabar xanuun iyo sidoo kale caloosha oo ku ulasha iyo lugaha ka xanuuna sidoo kale ilmaha yaroo caloosha ku jira xataa ma dareemaayo caafimaad haddii aad dhabarka u seexatid marka dhabarka inaad u seexatid fadlan iska ilaali haddii aadan dareemayn markaas dhabar xanuun haddii aad dhabarka xanuun aad dareemaysid wax yar inaad dhabarka u jiiftid waa la ogol yahay haddii aad si qaldan u seexatid ilmaha yar ee caloosha ku jira xataa ma helaayo oksijiin ku filan inaad hurdo raaxa la jiifatid ama si raaxa la u jiifatid waxaa keenaya inay kugu adkaato waa ilmaha yar ee caloosha ku jira oo maro mar ka dambeysa caloosha ku koraaya ayaa keenaya inta badana dhibkaas waxaa la kulma gabdhaha uurka waaweyn leh uurka markuu dhaafo afarta bilood ilaa wixii ka dambeeya ayaa waxaa kugu adkaan kara jiifka marka marka uurka bilaha hore yahay meeshaa rabtaa u jiifan kartaa ilaa iyo intaan ka ahayn caloosha inaad u jiifatid haddii laakiin caloosha u jiifatid ilmihii ayaad ku jiifatay markaasina waxaa ku imaan kara dilan oo ilmaha way kaa dhiman karaan
كوران مركان جس جس وشيفتو هدي على شو هوست يلا انتان باركين قشضو ان سيداس او تشيفو ساس مركان او تشيفو ايان دريما يان ان هدا في عن تشيفو وي في عن تهي سيداس او هدا ساس مكا او تشيفت ات كود دريما يسيد ان اتيف عن او سيحان يسيد ويكو في عن تهي حتى الما يركا او على شو كتيرا حتى ويو في عن تهي حتى هدا او سيحاتين اديقو باركين تا حابتك قشنا ايو مركاسي نساس اتي عشا ان او سيحاتين او هدا في عن كوه ليسيد حتى واد او سيحان كرتا مركاد اور كالليدا هاي سيدا او في عن او سيحان كرتيد وحي تهي وان او تشيفت دينا دينا labada dhinac midka aad jeceshahay waa ina u jiifatid adigoo labada lugood isku qabanaayo oo sidaas geesgees u jiifa ayaa u fiican inaad u jiifato hameenkii haddana dhinaca kale aad rabtid waa isku rooy kartaa si tartiib ah markaad isrogaysid waxaad dareemi kartaa xanuun marka labada lugood isku qaba markaad isrogaysid si tartiib ah oo xoog ahayn ayaad dhinaca kale isku gudinaysaa dhabarka wa u seexan kartaa laakiin waxaa dhiba inaad muddo badan dhabarka u seexatid fadlan isku day inaad u seexatid labadaada dhinac dhinac mar ana u seexatid iska ilaali inaad muddo badan dhabarka u jiiftid halis ayay adiga kugu tahay cunugaaga yarka calosha ku jira sidoo kale waxay ku tahay halis marka ilaahay intaas ka dhalaysid barba dhinac u jiifo marba gees u jiifo markaad gees ku daashid haddana gees kale u jiifo gabadha uur kare daqtar haday u tagto xataa daqtarka waa weydiin kartaa kuma ogola inaad u jiifatid dhabar dhabar because xanuuno badan ayay ku keeni kartaa halis weyn intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka hesheen fadlan sii share gareeya mahadsanid.